sagaalkii bishii 12aad 2008 ayay ahayd maalin la soo xiray xaflad loogu sheegay soo gabagabeynta mashaariic dhowr ah oo laga fuliyay degmada qadiimiga ah ee Qandala gobolka Bari Soomaaliya taasi oo ay maalgelisay hay'adda Mareykan oo kala dhaho USAID oo kaashanaysa TIS Plus mashaariicdaasi oo ahaa 7 mashruuc looguna talagalay 7 goobood oo bulshada muhiim u ahaa ayaa la musuqmaasuqay 65%. Somali Times ayaa ogaatay 7 goobood oo mashaariicdaasi loogu talagalay oo kala ah: 1 dayactirka haamaha biyaha ee magaalada 70 xabo oo nalalka cadceedda wadooyinka ah, 3 makiinada qaboojiyaha kalluunka kaydka, 4 dayactirka xarunta kaydka luubaanta, 5 dhismaha marsa kalluumaysatada ku soo xirtaan, 6 dhismaha suuqa qudaarta iyo hilibka, 7 xarunta dadweynaha iyo hoolal iyo xafiisyo. xogta Somali Times ay heshay ayaa intaasi ku darayso inay musuqmaasuqeen mashaariicdaasi wasiirro ka tirsan wasaaradaha dhowr ah iyo gudoomiyeyaal hay'ado dawli ah ee xukuumadii dawladii Cabdiweli Gaas. Somali Times ayaa sidoo kale ogaatay lacagta ku baxday mashaariicdaasi guud ahaan oo ahayd $935,000 Mareykanka ah, iyadoo si sax ah loo qarash gareeyay $330,000 Mareykanka oo kaliya, halka $605,000 la musuqmaasuqay. goobihii loogu talagalayna in wax looga qabtana ay weli sidoodii yihiin, farna aan loo nuuxjin. goobaha la musuqmaasuqay iyo lacagaha ayaa kala ah 4 goobood $35,000 oo loogu talagalay dayactirka haamaha biyaha ee magaalada ayaa la musuqmaasuqay. sidoo kale goobta labaad oo ah $300,000 Mareykanka oo loogu talagalay marsada kalluumaysatada loogu talagalay inay ku soo xirtaan, $70,000 oo loogu talagalay suuqa qudaarta iyo hilibka ayaa la musuqmaasuqay. sidoo kale $200,000 oo loogu talagalay dhismaha xarunta dadweynaha, hoolal iyo xafiisyo ayaa la musuqmaasuqay. goobaha la fuliyay ayaa kala ah $160,000 oo loogu talagalay nalalka cadceedda, 2 $70,000 oo loogu talagalay dayactirka xarunta fooxa, 3 $100,000 Mareykanka oo loogu talagalay mashiinka kaydka kalluunka. mashaariicdan ayaa guud ahaan la fuliyay 35%, halka 65 lacagtooda la musuqmaasuqay laguna kala goostay hoteelo ku yaala Nairobi. wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland Shire Xaaji Faarax oo wasaaradiisu ay mashaariicdaasi hormuudka ka ahayd kana soo jeeday deegaanka hayb ahaan ayay fartu ku godan tahay. sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha Cabdirasaaq Xiraab iyo wasiiru dawlihii arrimaha gudaha Ali Yuusuf Cali Giir iyo gudoomiyihii hay'adda Baasaweyn ee biyaha Puntland. ugu dambeyntii bulshada deegaanka ayaa weli sugaya fulinta mashaariicdaas dhiman oo loo sheegay inay soo socdaan, hase yeeshee sanad ka hor lagu qaybsaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya.